구동이야 헬스비가 왔다니 محمد عبد الرحمن محمد عبد اللهي هجان كعيس بيا كلا شربتهم كا وعمو السلام يا عبد القادر جردين ماذا حدا قامت كا وعمو السلام يا سلطان محمود قولي يا احمد شامبير سلطان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي إذا ما تيجو سمي إلى مرخات كان نقضو مدل وين وعا عمر ويجو سمينا مرخات كا أحمد محمد محمود سلاي وعبد الرحمن أحمد علي حيكو وريتنيا وحما تنا مرخات كا عبد الرحمن محمد عبد اللهي او حرص حاج علي خل كوري جلي وطارق انتي رو بحيسي وحي خلطاني اللي رو صحيو وحاران فيليا سلطان محمود بوليدو انا انو دمان تو مدسحي دو خلط كي دول بكي يمي ايا سببي انا قوس بوي نجر رايو عبد الرحمن إلى هاي قسمه إنه المقدم لحويناها أبوس كيري وحنا كانوا يومين إلى أرمى هم قوة كلا عبد القادر تردي أو أهرم كوين أو نسمع سومالي لان كارين تنوكيجت راهي نوكران إنو عبد القادر تردي oo baarlamaanka Soomaaliland xudunka Cabdulqaadir Jirde oo nabadgelyadeenna doorka iyo kaalinta uu ku leeyahay nu garanayno Cabdulqaadir Jirde oo shirkani inuu sidaba u fadhiyo doorka uu ku lahaana aynu garanayno ayaan leeyahay ilaahay hakaad saasiyo shirmeyro kasta oo la qabto dadkii xisbiga ka mid ahaa way dhacdaa in durduur yar yimaado in ashkhaas iyo qofof iyo kooxo iyo qoloyin ay wax tagaan laakiin waddani fursad u haystaa uu ku kabo waxaa caray ka dhalata shirkan waxaana badan farxadda ka dhalatay deegaanimadeenu way kortay cabdiraxmaan oo insha allah markaad madaxweyne aad noqoto waxaa ku sugayaa oo kolle anagu inaanu kuu codayno aanu ku doonaynaa inaad ka qabato wax fara badan meelaha fara badan ee aynu dowdareerinka ku leenay dowladnimadeenu meelaha ay korriinkeedu gaabinayo meelaha ay dadku tabayaan oo ay ugu weyn tahay aqoonsiga raadintiisa oo aanu kugu tuunsanay inaad tahay diblomaasi weyn oo muddo ka soo shaqeeyey hawsha diblomaasiyadda way jiraan qaar yidhaahda cabdiraxmaan soomaali jabin soomaaliland intay jirtay kalabad ayuu baarlamaankeeda dhisayay guddoomiye ka ah xagguu joogaa halkanka ka dheer waxay ila tahay aan tilmaanno oo keliya dadku waxay tegayaan cadaalad dadku waxay tegayaan meesha ka qalloocantay in la fahmo anigu waxaan dareemayaa hay-adaha dhismay ee ciidamadeennu ugu dagaalka badan yihiin ee aan u mahadnaqayo ciidamadaasi ee nabadda aynu ku fadhino kuwa aan aad u dhismin waxaa ka mida booliska oo u baahan inay tababar iyo aqoon helaan waxay naga dhigan ma aha inay xun yihiin ma aha inu bilayskeenu jilcisanyay ma aha inay mushkilad kale jirto ee dembi baadhayaashii aqoonta lahaabaa sii garoobaya kuwa cusubna lama soo saaran oo xataa dalkan jabuuti ee walaalkeen ismaaciil cumar geelle iyo jarankiisa cabdilaahi cabdi
ee awoodda badan le maynaan weydiisan inay sanadkii kontrol dambi baadha inoo tababaraan. Waa waxa ugu fudud iyo halka ugu dhow ee aynu ka heli karayno. Waxay la tahay cadaaladda garsoorayaasha lagu qabayo waxay ka soo qalo xataa saldhigyada biliiska, waxay ka soo qalbaa xataa askariga ugu horeeya iyo labada dembiga kala gelaya, hadday laba shaksi oo shicibayiin iyo hadday qaran iyo qof tahay iyo haddii ay dhaqanka iyo qof tahay intaba. Waxaan isleeyahay cadaaladda ka sokow dhaqaalaha iyo ummadda si loo abuuro dhaqaale oo u baahan khibrad badan oo u baahan dadaalka faraha badan iyo dadka badan. Waan arkayaa berigii uu Axmed Siraayo hogaamin jiray xisbigii kulmiye ayuu wadani u soo eeg yahay. Waxaa laga yaabaa inaanay wakhti badan idin ku qaadan inaa xilka qabataan. anigu xisbigayga kulmiye oo aan muddo dheer ka mid ahaa waxba ka sheegi maayo, xumaan ku sheegi maayo. isagaaba isugu filan oo kulmiyaha cusubi isagaa kulmiyihii hore maaya. markaa idinka isagaaba hawl idin ka furtay. imankana ilaa maalmahan waxaan arkayay waraaqihii xafiisyada oo suuqa lagu soo sayray. waxaan leenahay warqadaha war xafiisyada u daaya, warqadaha xafiisyada daaya, arkiifyo weeye daaya, waa la kaydiyaaye daaya, sirta qaranka dibadda ha soo dhigina. idinku ina qof iyo qof qoflaataan oo ku waxyeelaysaan. intaa kabacdi waxaan iloobay oo aan halka fariin idinka siday maxamuud xaashi cabdi iyo ragga waaweyn asxaabta ah ee xisbiga wadahadallada la furay oo halkan salaan idinka soo gudbinaya. wadahadalladoodaasina shirkan dabadii ay dhammaan doonto aniguse iyaga hortay ayaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta inaan iska casilay xilkii xildhibaannimadii iyo xubinnimadii kulmiye. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xil gudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhuu maanta kuu xasiliyee. dhiga lacagtaada dahabshiil bank international. ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya. kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka. qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. dahabshiil group.